حنا ديال سودو وين يا تود هاي تود مدام اللي بنا دي سو تشيدين و وجمع هذنا قيا مود أقدم يو حي سلوك نهاي شعب وينه ما تني كتشان حالة أبارد ويلهاي هاي نجا هاي هدي أي سي كردو دولا يسكيز أي أي أدق تحسين ومارينو حالتها دلكنا وحو يسوع إلهي كأبورينا وكدوان تهي ما تباهي دو كوباري دلك تهلاوا بيو بعد كي مغول كي مغول عبط محو قدي كما جلو وحا أبارتينا سود بجيي وبيلان تكيني أبار آدو وينو كدعلي ديغان ديغان كسوماري دا إتوبيا كل كنات oo hayaankii deegaanka Soomaaliland uu gaaray ee dadkii ka yimi deegaanada waxa weeye ee kulanka shanaad waxa yimaadeen ilaa soon ilaa saar bay yimaadeen marka duruufaha jira waxa weeye deegaanka markii hore wuxuu ahaa deegaan biyoodu macaan yihiin iyo deegaan markii hore biyoodu ku tirsan yihiin barkada marka abaarta waxay saameyn la xal ku yeelatay deegaanada biyahoodu markii horeba aanay ahayn biyaha ku jira dhulka hoostiisu markii horeba aanu ahayn biyo macaan oo ibnaadanku cabbi karayo wuxuu waxa ku dhacay baraagihii biyaha laga cabbi jiray raxmaadka ee kal hore ku shubay inay dhamaadeen waxa weey markii ay imaadeen baaxad ka culus dadkii deegaanka ku noolaa dadka deegaankaasina ay ku aamanan yihiin inay soo dhaweeyeen maanta marka cadaaladdu waxa weeye baahida halkay tahay wax laga qabto hore qeyladhaantan abaarta dhow jir waa ka hadlay waxaan la wadaagay bulshada inaanay iyo dowladdaba inaanay cadaaladdu ahay in si isleeg wax loo qaybiyo ama sima wax loo qaybiyo cadaaladdu tahay in baahidu halkay taalo waxa weeye la baahi tirin tala baahi tirin karayo waxay ognahay mudan gudoomiye iyo mudanayaal abaartan imika dalka ka bilaabatay meesha keliya ay ibni aadan noolaha ku dishay waa deegaanka gobolka sool ama deegaanka caynaba la dhexgumay saraar baahida waxaad ka dareemi kartaa culayska ay leedahay kal hore abaartii dhacday 2016kiina waxay meelihii ay taabatay sidaas la eeg deegaan la yiraahdo hiblo la yiraahdo caynaba laga xukumo ayaa markaana biyalaanta loogu dhintay waa 2016kii maantana isla deegaanka baa lagu dhintay marka waxaan ogaa halkaa waxaa dareenka aynu ka qaadanayahay inay deegaankaas waxa weeye biyo ibnaadanku cabaa aanay ku hortagin baraagihiina ka dhammaadeen dadkaasina haddaan biyo degdega lala gaadhin oo waxa weeye aan baahidooda laga dhigin priority one inay waxa weeye culays intaa ka xoogganaanayo marka mudan gudoomiye waxaan soo jeedin lahaa in horta laba guddi la sameeyo oo golaha ah qolana u baxda galbeed qolana u baxda bari si bal aynu baaxadda culayska ay leedahay abaartu aynu dib u soo qiimeyno wixii aynu ka hadalnaa waa wax guddiga abaaruhu hadday noo timaaday makaanuhu waxaan soo jeedinayaa inaan saacadda guddiga abaaraha loo yeedhin saacadda aynu taaganna waxaa ka horeysa guddiga abaaraha inaynu u yeedhno markaynu guddi indhaindhayna dirno xogtii aynu helno barina guddigaasi ay u baxdo galbeedna ay u baxdo dabeetana inagoo macluumaadka waqti badanaa ayaynu guddiga abaaraha u yeedhi karnaa laakiin guddiga abaaruhu macluumaad yaro iyaga warkoodgarasimkan la wadaagi doonaan dad ay dhegaysto may noqon doonaa marka intaynu dhegaystayaal noqon lahayn soo arkayaal ay noqono ka falceliya baahida inta ay leegtahay marka anigu arkaa waxaan soo jeedinayaa marba adkaynayaa in galbeedkan loo baxo barigana loo baxo dabeetana laga soo markhaati baxo baahida taallaa inta ay leegtahay baahideenu wax walba haddii ay qaybsameeda noqdaan waa mushkilad haddii dadkii oo dhimanayo naaska loo dhimanayo isaga qaybsame waa imtixaan waa humanity wax ka baxsan weeye gooluhu waa goolo qaran deegaanana waa laga soo doortay waxaa la doonayaa xildhibaanada la isku daraya inay noqdaan xildhibaano mixed ah bariga ay xaaladeeda soo arkaan xildhibaanka hargeysa laga soo doortay kabuurama la soo doortay
inay sararta gaab la duuriyo saarkan kuwi bari laga soo dartay ay tagaan waxa weeye sayla iyo luhay ay tagaan marka waxaynu de qiyamkeen wuxuu ku wanaagsanayaa sidii uga falcelino baahida deegaanka ay ku culus tahay inaan waxa weeye xitaa hadii qaaraanka ay u jirayno inaan ku ekeyn halka waayo subaala waxa ku jirkiya hadii barigu meel barigu ku rugmanayo galbeedka barwaaqan ku noqonayo ma jirto weynu ogeyno kala faraad arki dhacday ninkii talax ka soo gugay dibay buu jirka weynu ogeyn marka waxaynu u baahanahay inaynu waxa weeye lambar kow waajibka deegaanka inay naga saaran golihii la doortay nahay golihii waxa weeye shacabka matalayn nahay shacabka inaynu ka wardoonno inu deegaankii tagno waxaynu kusoo aragnana qayladhaanteeda ayuu guddigii abaaraha kula soo dhexdhacno anigu arrinkaasaan waxa weeye soo jeedinigaa